colaadii ka jirtay degmada Taleex u dhaxeysay beela walaalaha oo wada degaha degmada Taleex ayaa waxa lagu soo waramayaa wafti ballaaran oo isugu jira culimaadiin garacsato inay gaareen degmada Taleex si ay u xalliyaan colaadda u dhaxeysa beelaha walaalaha ee wada degaha degmada Taleex iyadoo colaadana ay ku nafwaayeen dad aad u tiro badan dad kalena dhaawac iyo khasaare uu ka soo gaaray haddaba waxa warbixintan magaalada Taleex nooga soo diray wariye Faisal Jaamac Aadan waxa magaalada Taleex si weyn loogu soo dhaweeyay oo wax garad ganacsato iyo culimaadiin ka kala yimid deegaanka kala duwan kuwaas oo u soo booqday sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xal u helidda colaad sanado badan ka dhex taagnayd laba beelood oo wada dega halkaasi dowladda degmada Taleex ayaa ahayd halka ay saf ku galeen dhalinyaro iyo waxgaradka degmada Taleex iyagoo ay ka muuqdaan astaamo nabad ah iyo qoraallo ay ku muujinayaan sida ay u qiimeynayaan nabadda iyo nolosha dadka intaba waxaa halkaasi ka hadlay dad badan oo ay ka mid ahaayeen Yasiin Cali Cabdille Maxamuud ee Jaamac Shaacuur waxana ay dhamaantood sheegeen sida ay diyaar ugu yihiin nabad in la helo oo dadka walaalaha ah la heshiisiyo isla markaana ay laga dheeraado arrimo siyaasadeed in ay meesha ka dhex muuqdaan Taleex degan dhibaatadooda halka uga soo kacay inaannu halka ku soo dhaweyno waxaanu leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada carra nabada ku soo dhawaada gamca furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada halkaa ujeedana waxa weeye in wixii dhacay oo labada sannadoo taagnaa lagu xalliyo nabad sidaa Yaasiin Cali u sheegayey sidii markii horena wax loo buunbiyey ergooyinka ma socdaan marseedka nabadda waxaanu kaloo soo dhaweynaa cid allaale iyo ciddii u socota hawsha meesha ka jirta oo dhibaatada oo ku dhacday siyaasad baa keentay labada dhan ka timi bay hawshan ku timi meel kale kama imo meel ay isuma dilin dadka isku haysa waa xigto wadada ilmaadeera gudoomiyaha guddiga nabadaynta Khadar Cali Jaamac ayaa isaguna si weyn uga hadlay xeerarkii ay soo mareen iyo deegaanka Taleex waqtiga ay yimaadeen haatan sida uu yahay isaga oo ku soo dhaweeyay qolyaha haatan ku soo biiray sida ay wax uga qaban karaan nabinixiyay soo kacay in ay ka qayb qaataan hawsha nabadgelyada Taleex dadkaasoo la sheegay dhulalka ay ka yimaadeen dibadiyo gudaha ay ka kooban yihiin aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa ergooyinka iyo dadweynaha dhammaanba isu soo xilqaamay nabadgelyada ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu nabadgelyo ka dhaliyo Taleex kuna guuleeyo intaa kadib waxaan filayaa maanta Taleex waxay u baahan tahay waa hal shay oo keliya halka shayna waa nabadgelyo waa salka lagu fadhiista weeye nimca ilaahay waa siiyey dalla ilaahay waa siiyey dadna ilaahay waa siiyey marka intaayna ku shukriyaan ganacsada Hirad Cumar Ciise oo isagoo ku hadlay afka waftiga haatan cusub oo labaatan iyo ku dhowaa ayaa waxa uu sheegay in ay ka mahad celinayaan soo dhaweeyaan isla markaana waxa uu sheegay in ay itaalkooda dadaali doonaan dadkii waftigii naga horreeyey iyo odayaashii naga soo horreeyey iyo guddigii naga soo horreeyey aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen annaguna de sida iska calaniga ah ee cad dadkayaga ay soo raacay waxaanu isku soo raacnay arrintaa inay wada dhammaystirno oo aynu ka wada shaqayno oo aynu meel wada saarno wax kasta oo dhacay biniaadamka ilaahay subxaanahu isaga taqwaa la intixaamo qofka marka la intixaamo ama imtixaanka uu ku baasaa oo uu xalilaa arrintii ama wuu dhacaa labada caaqil ee beelaha colaadu ka dhaxayso caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore iyo caaqil Shiine Xaaji Cali ayaa si kala duwan u soo dhaweeyay isla markaana sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin xal u helidda mashaakilaadka dhex yaala labada beelada walaalaha ayaa wufuda oo nabadeynta u yimi
ككل يمد دبدي جذبة ويس الصوح الغامي وقت جودنا وحكسي ذات كان أهريمها كتاجن إنا وحكا قبطان عن الرجال إن إنا كقول إنسانيان وإنا كقابنايان وأنا كوي أمضنا لها إنا وحكا قبطان إن عوال بد جانهن درسهن دلشاهن إنا وحكا قبطان يو دينهن يسلام هم وين كوجو لي سنة يان؟ السر وين؟ إلى هو ما له؟ رضنا ولا ما؟ ما تذكر هذا قاشس بين هذا؟ هذا قاشس كذي كور يخضر بغطي يرجع وهي إن شاء الله إذا نقول قلت لو قلت بعدين وانا نتوصل وين أنا وانا كم هذا قلنا؟ تعطر السلام بردفنيني. walaada waqtiga noo timi ee nabada u timi ee horseedka nabada ku socota waqtigan oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin aad u sareysa iyo ganacsato waaweyn ayaa waxa ay dadku sheegayaan in ay kamida dhalin karaan hadii ay diyaar u yihiin oo aanay noqon mid ay dhexda kaga tagaan faisal jaamac kalsan tv degmada talaax